وزيرك مدحتو يدا أي مالقش غاية دلك جبوتى هيا وحا وحفيس كيسا بلاي وزيرك سعودة سومالي لان وليا أحمد ديري إلتره فافاين تقضب كاسي مركلا هاي نوايبو وسيرك مدحتو يدا يا مالقش غاية دلك تشبوتي مدانا علي قيل أبو بكر أي مان تحفيس كيسا بلاي وفتي وسيرك سعودة سومالي لان وسير دنا يا كلا وسيرك مالقش غاية لان محمد أحمد محمود يا وسيرك وزارة بيرها سومالي لان axmed muumin seed kulankani xafiiska waxaa goobjoog ka ahaa agaasimaha guud ee adeegyada midaynta maalgashiga dalka jabuuti mudane mahdi dharaar iyo safiirka somalilan u fadhiyo dalka jabuuti ambasador cabdifatax saciid axmed intaasi kadib mas-uuliyiintan ayaa waxay la hadleen warbaahinta waxaana ay ka warameen kulankan iyo ueeamaanta waxaan la kulanay oo nagu qaabilay xafiiskiisa oo kuymkudhexyaala madaxtooyada wasiir caligeyle oo ah wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga runtii aada iyo aad baan ugu mahad celinaynaa wasiirka iyoiyo soo dhaweynta fiican uu noo sameeyey iyo sharaxaada iyo waxaasoo dhan uunoo sameeyey wasiirka madaxtooyada iyo maalgashiga dowladda jabuuti aan walaaloka nahay aen jaarka nahay wax badan naga dhexeeyaan runtii waxaa kaloon halkan ugu mahad celinayaa saaxiibkay mahdi diraar oo ah agaasimaha guud ee hay-adda maalgashiga jabuuti oo runtii na siiyay sharax dheer iyo qawaaniintooda iyo siyaasadahooda maalgashiga oo wax badan iyo halkanaan joognay makaoo ah hoolka weyn iyo sartan loo dhisay onestop shoka amba inuu qofku maalgashihii meel qurhaka ka dukaamaysan karo oo ah mxuu ahaa inuu ombanigii ka diiwaangelisan karo bankigii u ka furan karo hadduu dhul u baahanya dhulkii ka heli karo oo runtii jabuuti doing businesska i meel sareyimka kaga jirta runtii arintaa waan ugu hambalyaynaynaa hanuguna taasoo kalean hiigsanaynaa runtii wasiirka iyo agaasimaha guudba waxaanu isla garannay runtii in ay halka noogu yimaadaan carwa oo ka samaystaan aan kusoo casuno ganacsatada somaliland s halkan umaagashadaan runti waa kal halkan ku heshiinay runt in aan shaqaalahayga qaar kamid akausoo diri karno a ka baran karaan ba sidu ukaamysamidka qur ama one stop shop siduu ushaqeeyo runtii aad yo aad ayaan dowladda jabuuti ugu mahadnaqayna yo wasiirradeeda soo dhaweynta walaaltinimadu iyo kalkacalnimadu ka muuqdaruntmaanta waxaa anaga sharaf weynnoo ah inaan qaabilno oon la xaajoonno wasiirka maalgashiga ee wadanka walaalka iyo jaarka waa nahay somaliland markaana uu la kulmay wasiirka dabadeeto waxa aan galnay howl maxaan kudhahaay farsamo oon isweydaarsanay aqoon weydaarsi siyaabaha jabuuti maalgashinka loo dardar geliyo siyaasadaha maalgashoa ee noo yaalla istaraateejiyadda maalgashoa ee noo yaalla iyosiyaabaha markaasi guud ahaad loo hadlo loo horoo marin lahaa baayac mushtarka iyo maalgashiga wadanka one supshop meesha afka qaalaed lagu yihahna waan hadda waan joognaa oo ah meelu qofka dhaqdhaqaalaha dhaqaale uu adeega u baahan yahi hodhanba meel keliya ka wada helayo ha noqoto shirkadiisa diiwaangerinteeda ha noqoto doubaahan yahay ha noqoto ataa kooraan biyihii iyo telecommnctnk wuuubaahnaa ataa s waiki da account openngi bankdoono wal wu adeeg qofku uu baahnaa inuu maagash amba ganacsi sameeyowbahaa karao an mee kltwoqo meel kliya auu ka tukaameysanaa